كلنتي وعنا ونعكسن دا وذي هالكو مقال كتير في واحد كسر وتم برامش رد كنا قضا بده برامش كنا إنه كوي جدا وحقيب كا تي بلاف أو مركن وجه كلا لسه بحذي عبد إله يحبس اللي جد دينا يتكره أو أبي كذا البدي إن سيدك دجا حبس اللي جد يا عبد محمد عمر طبعا دحيني هو الدور دجا إنك سمالدا ميو حبس كبي حضانا واسس ده حالات ديسا maxayse tahay shuruudda tigree ay ku doonayaa in xabsigay laga sii daayo warbixinadii ugu dambeeyey saxbiyaal ayaanu eegi doonnaa iyo sababaha tikree ay u rabto in cabdi iley la sii daayo hanjabaadaha ay u diraya mustafa cagnar iyo dowla deegaanka soomaalida xoogaga tblef ayaanu eegi doonnaa waxaa magaalada nairobi maalmihii ugu dambeeyey ka socday wadaxaajood u dhexeeya tbalef iyo dowladda dhexe wadaxaajoodku waxauu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa heergelinta heshiiskii hore loo kala seexday oo ay dhinacyadu gaareen heshiiska hore loo kala seexday waxaa ku jiray qodob dhigaya in maxaabiista siyaasadda <muchas> u xidhan la sii daayo dhammaantood waxaana qayb ka ahaa sii daynta madaxweynihii hore ee dawla deegaanka ee soomaalida cabdi maxamed cumar waxaana arintaasi lagu eedeeyey in ay dawladu ka gaabisay madaxweynihi horewaa dawla deegaanka urur ahaantii dimbiyo loo haysto soomaali ahaan muddo dhowr sano ahna u xiran ee, ee kiisaska siyaasadeed ayaa waxaa la soo warinayaa in loo haysto in dhibaatooyin ama xaaro uu ka gala tarteed xabsiga ugu jiro waxaa loo haystaa baa la yidhi inuu guba ganiinsado ku yaalla dowla deegaanku ama xaaradu ay lahayd rabshado jigjiga ka dhacay

aad ugu nacamleya ama xaarada waana u adeegaa waxa uu marar kala duwan isku dayaa in cabdi iley yahay mid inaga shacab ahaan inoo danle balse xaqiiqdu waxay tahay nin xarigiisu waa bahdil qof walba oo soomaaliya ayuuna dhibayaa bay leeyihiin siyaasiyiinta dowlad deegaanka soomaalida kasoo jeeda haddaba cabdi iley waxaa leeyahay haddii la deeyo waa suuragal in uu si toos ah ee isku beddela nidaamka siyaasadeed ee duwladeegaanka iyo kan tigreegaba maadaama cabdi markii tigree ay xafiisku joogeen isagu uu aad saaxiibo ula ahaa saaxiibtinimadu waxay noqon kartaa in la sii daya ninkan oo ay tigre xoogga saaraan si uu xabsiga uga baxo waana arrinta keliya ee la doonayo in si adag looga hadlo dhibaatooyinka baasan ee sida gaarka u haysta cabdi maxamuud cumar ee in laga sii daayo xabsiga oo uu ba e ka baxo iyadoo oo durbeba ay bilaabmayaan dadaaladiisii ugu dambeeyey ee uu ku baxayo iyo sidoo kale qorshaha uu ku doonayo in xabsiga uu kaga baxo ama uu guud ahaanba dib u helo xorriyaddiisa mustafa xagtel ayaa maalmihii ugu dambeeyey ee iu daarneed xiisad siyaasadeed laftarkiisa isagoo indhaha taagayey waxaana uu aad uga naxsanaa sii deynta cabdi iley haddii la deeyey maxaa dhici kara sidee wax noqon karaan ayuu taagnaa wa sababto ah xabsiga uu ku jira cabdiiley waxaa u galay aawada mustafa cumar oo ay markii xafiisku la wareegay lexray dhanka kale madaxweynaha yukrein falodamir seloneski ayaa uga digay dalkiisa suurtagalnimada weerar ruushka uu sii kordhiyey xilliga fasaxa ah ee soo aadan isaga oo dhammaan ku booriya dadku inay fiiro gaara yeeshaan khudbadiisa cadiga ahayd ee muuqaalada uu soo duubay seloneski waxa uu ku sheegay in uu la kulmay taliyyaashii ugu sarreeyay milatariga si uu dib ugu eego xaaladda iy in dowladdiisu ay diyaarinayso xaalado kala duwan oo tallaabo ah oo uu qaado gobolka argixisadu ay maamusho annaguna waan u jawaabi doonaa ayuu yidhi iyadoo xilliga fasaxa ah si dhaqsaa usoo dhowaaday argixisada ruushka waxay mar kale kordhin karaan howlahooda ayuu yidhi seloneski wax tixgelin ah uma hayaan qiyamka masiixiga ah wax qiyam ah oo arrintan ku saabsan hogaamiyaha ukrein ayaa sidoo kale dignin aan caadi ahayn u jeediyay ruushka isagoo uga hanjabay e, isago in weerari doono goob walbo ay joogaan ruushka ayaa saloniski waxaa uga digay muwaadiniinta in ay tahay in ay si cad u fahmaan in ararkixisadu aanu weligiis helin jawaab la-aan ma uusan faah-faahin sababta iyo hanjabaadda waxay noqon karto maalmihii lasoo dhaafay hogaamiyaha milatariga ukrein ayaa si is-dabajooga uga digay suurtagelnimada so weeraro cusub oo gantaalaha oo lagu qaado kaabayaasha dhaqaalaha iyo tumarta dalka kuwaasi oo ay horeba u burburiyeen weerarada diyaaradaha mduuliyaha lahayn iyo gantaalada todobaadyadii lasoo dhaafay taasi oo malaayiin waa ka dhigto korontola-aan kuleel iyo biyo waa biyola-aan milatariga ukrein ayaa sheegay in cutubiyo ka tirsan ciidamada badda ee ruushka ay waa ku socdaan badda madow oo uu ku jiro markab dagaal oo ay ku rakiban yihiin gantaalada karaakiska loo yaqaano moskuw ayaa sidoo kale u diraysa ciidamada xoojiyin ah jiidda hore ee bariga koonfurta iyo guud ahaan yukrein sida ay sheegeen sirdoonka ukrein cadowga waxa uu kordhiyey tirada gaadiidka tareenada iyo sidoo kale ciidamada qalabka sidaa iyo risaasta agaga dagaalka shaqaalaha guud ee kiyev ayaa ku dhawaaqay goobaha ugu muhiimsan ee lagu dagaalamay ayaa ahaa agaarka magaalada jiida hore ku taalla ee bakhmad ee bariga ukrein iyo sidoo kale deegaanada adfifki iyo kubanask lemanesk iyo gobolka guud ahaan deegaana ka tirsan gobolka dombas xoujinta dhinaca ruushka ayaa sidoo kale laga helay koonfurta wadankani shaqaalaha guud ayaa sidaasi baahiye isagoo booqanaya xarunta waxsoo saarka hubka ruushka

wasiirka difaaca ruushka zergia rhengo ayaa waxaa uu sidoo kale booqday warshada hubka ee sameysa isaga oo u sheegay agaasimaha gobolka in si weyn loo kordhiyo hubka la siinayo ciidamada amarada wasaarada sanadka soo socdo kanaalka wararka milatariga iyo sidoo kale dhammaan xubnaha ayaa lagu dhiirageliyay inay lama jibaaraan hogaamiyaha ururka shaqaalaha ee gobolka oral ee ruushka ayaa sheegay in ay isbuuci hore shirkaduhu kulug leh amarada difaaca halkaasi ay ku sugan yihiin ay guureen todobaad iyada oo lix maalmood ay shaqaaluhu ka shaqaynayeen ilaa laba iyo toban saacadood si hub badan ay u soo saaraan oo ay u caawiyaan ciidamada howsha ugu muhiimsan ee aadka u muhiimka ah ee dhwaa dhismaha milatariga iyo in la dhiso warshado waaweyn oo hubka soo saara ayay leeyihiin in kastoo kiyef uu helay balaayiin dollar oo hub reer galbeed ah oo ay heliyaan sirdoonka milatariga putin waxa uu sheegay in moscow ay guulaysan doonto inkastoo iska caawin adag oo ukrein ah aysan waxba ka beddeli doonin natiijada dagaalka ee ruushka uu u xaglinayo sidaas waxaa leh madaxweynaha wadanka ruushka valadimir putin moscow ayaa ku eedeysay ciidamada kief in ay taageersan weerarka kayrsoon barasaabka ee ruushka wadankan ukrein dhankiisa maamulo ee kherson ayaa ku eedeeyey kiyev inuu ka dambeeyey duqaymihii ay ku dhinteen tobanka qof horaantii sabtidii ilaa axadii tani waa daandaansi karaahiyo ah oo leh ujeedda cad oo ah in lagu eedeeyo ciidamada qalabka sidee ruushka ayuu yidhi duqa magaalada ruushka ayaa maamula inta badan laakiin ma aha dhammaan gobolka kherson magaalada kherson waxaa dib u qabsaday ciidamada yukrein bishii nofeembar taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay ciidamada ruushka hoosna u dhigtay awooddooda dagaalka kaaliya madaxweynaha yukrein ayaa sidaasi sheegay waxaana weerarku uu ka yimid dhanka gantaallada badan ee garaarka loo yaqaano yukrein waxay abuuri doontaa mucjisooyin waaweyn sida selonesk uu sheegay madaxweynaha waddanka yukrein valadimir zalonsk ayaa sheegay in dadka reer yukrein ay abuuri doonaan mucjisooyinkooda ee krismaska iyaga oo si ahaan ama sii ahaan doona mid aan rugno lahayn in kastoo weerarada ruushka ay bartilmaameedsanayaan kaabayaasha muhiimka ah xitaa kuducur dhammaystiran waxaa is heli doona in aannu isku duubno midba midka kale haddii uusan kulaal jirin waxaannu isku duubi doonaa muddo dheer si aannu u dirirno oo aan u diirsannaa ayuu yidhi saloneski dhool caddeyntiisa ayaa muuqaal ka soo muuqda waxaana uu sheegay in uu sii laba jibaari doono dagaalka gudahaan saxab yael halkaas aanu kusoo gabagabaynaa barnamij ureedkeenna tan iyo qaybta kale intuan ku kulmi doonno aabbahda barnaamijkooda leh nabadgelyo